إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalahayga khayrka badan qiimiga badan meel walbaad ku nooshihiin ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala na fahamsiiyey inaynu khayrka iyo wanaagga isxasuusino dhagaysano ka faa'iidaysano walaalayaal qaybtan maanta waxaynu uga hadlaynaa insha allahu tacaala arrin aada u qiimo badan oo fursad ah oo ilaahay aan ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwo ka faa'iidaysto oo fahma nimcada iyo wanaaggan ilaahayna dadku uu ammaanay waa kuwuu rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum ullah wa ulaa'ika hum ulil albaab ilaahay kuwa haynaga yeelo walaalayaal waxaynu ka hadlaynaa tobanka dambe ee bisha barakaysan ee ramadaan waa toban aada u qiimo badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay rabbi subxaanahu wa tacaala qiimigeeda waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1,000 bilood qiimi iyo wanaag waxaaba ugu filan intaas in ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaas habeenadoo dhan uu ka socday gaar ahaan tobankan habeen waa 10 habeen oo qiimo badan qof kastoo muslima la raba dabeecadihii iyo dhaqamadii uu lahaan jiray haddii ay ahaan jireen qof uu ahaan jiray qof furfuran oo sheeko badan oo maaragtay madadaalada jecel inuu wax badan iska bedelo oo madadaalada iyo sheekada uu meel iska dhigo oo uu cibaado usoo jeesto caaisha radia allahu canha mar ay ka hadlaysay dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa gaar ahaan marka la gaaro tobanka dambe waxay ku sheegtay tobanka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam si uusan weligiis u cibaadaysan inuu cibaadaysan jiray waxa ay sheegtay inuu qoyskiisana toosin jiray habeenkii o dhanna cibaado usoo jeedi jiray waxaad fahmi kartaa markaa qiimahaas tobanka dambe haddaba dadka waxaa laga yaabaa inay su-aalo isweydiiyaan maxay tahay tobanka dambe maxaana laga faa'iidaa inaan isweydino waxaa laga yaabaa inaad og tahay faa'iidada wax badanna lagu sheegay laakiin tobanka dambe qiimihiisa aadan aada ugu baraarugsanayn walaalkaygiiow tobanka dambe qiimihiisu waxa ay tahay kow waa fursad weyn oo marku soo maraysa 12 biloodba ama sanadkiiba marku soo marayso mar kale aadan helaynin macnaheedu waxay tahay haday fursaddan ku dhaafto waxaa laga yaabaa fursadeeda dambe inaadan noolayn oo cumriga iyo waqtiga uusan kugu simin waxaa kaloo tobankan habeen ama habeenkan laylatul qadriga tobankan habeen dambe ku jirto nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in tobanka dambe laga raadiyo laylatul qadriga waxaa suurtagal inuu 21 ku jiro tires dhaafa waxaa suurtagal 23 inuu ku jiro waxaa suurtagal 25 inuu ku jiro 27 29 laakiin habeen gaara oo si gaar u cayiman ma jirto sidaa darteed baa la rabaa in tobanka dambe aan cibaado ku dadaalno oo aan waqtigeena gelino duco salaad iyo sadaqo sidii hore si ka duwan waayo qofka nasiib u yeesho in tobanka dambe uu ka faa'iideys gaar ahaan nasiib ilaahay uu la kulansiiyo laylatul qadriga waa qof nasiib leh
وايو إلهي وحير ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر إلهي وحير وحانو سود جني هبين كان ليلة القدر وهبين قدرت مارتي اللوح المحفوظ وحي كو قرنا لسو wareejinayo oo qofka markaa sidoo kale dad loo dambi dhaafayo dad ba qaar ba ceebtooda la asturaya ilaahay qalbigooda wanaag uu ku wareejinaya qaar ba dambi dhaaf iyo hanuun ku helayo qaar ba ayaga halaagsamay waxba la kala wareejinaya waa habeen isbedelo u dhacayo isbedeladaas dhacaya qofka aan ka faa'iideysanin waa qof halaagsamay marka waa habeen isbedelo dhacaya waxay kala la tilmaamaa in habeenkaas uu yahay habeen dadka qaar ilaahay subxaanahu wa ta'ala dunuubtooda ugu dhaafay loogu naxariisanayo jannada nasiib u yeelanayo waxa sidoo kale habeenkaas dhacaysa dadka qaar in ma aragtay ay markaa iyagu u bilaabanayso dulinimo ee nasiib darro waa kuwa aan ka faa'iideysanin waa kuwa ay nasiib darro u qoran tahay marka habeenkaas waa inaad fiiro gaar u yeelataa oo aad u degdegtaa ilaahay wuxuu yiri inna anzalnaahu fi laylatil qadr laylatul qadri khayrun min alf shahr ilaahay wuxuu ku tilmaamay laylatul qadriga inuu yahay habeen ka khayr badan 1000 bilood maxaa dhacaya tanazzalu almalaa'ikatu war-ruuh ilaahay wuxuu yiri waxa soo degay malaa'ikta iyo jibriil habeenkaas dhexdiisa waxa ahaatay fiiha biidni rabbihim min kulli amri salaam habeenkaas dhexdiisa waxa ahaatay nabadgelyo waa habeen nabadgelyo wata raaxo wata deganaansho wata waa habeen qofku ilaahay la kulansiyo subxaanahu wa ta'ala oo ka faa'iideystay in ka badan umrigiis Allahu akbar waa habeenkaas ba wuxuu u dhigmaa inta soo noolay ama inta noolaan doontaba waayo umriga ummatu Muhammad alayhi salatu wa salaam waxa u dhaxaya 60 ilaa 70